aan ku bilaabay golaha shacabka ayaan cod aan kala har lahayn ku ansixiyay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya gudoomiye Maxamed Mursal ayaa ku dhawaaqay in si aan hakad lahayn u gudagalayaan kala fadhigii ugu dambeeyay ee baarlamaanka golaha shacabka warkaasi waxaa inoo faafaahinayaa warsoo saaraheena maanta Cabdiqayni Cabdullaahi Ibraahim xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor waxay cod aqlabiyad ah oo aan loo kala harin ku ansixiyeen 7 wasiir, wasiir ku xigeen, waa 7 wasiir, wasiir ku xigeen iyo wasiir dawle ee maalmo ka hor uu soo dhisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirkan oo shalay la cilaamiya ayaa ugu horreyn waxa furay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Muusal Cabdiraxmaan. Ra'iisul wasaaraha ayaana xigay oo jeediyay qorshaha ugu waaweyn iyo kalsooni dalbashada golahiisa wasiirada. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaciyay in xubnaha uu soo magacaabay iyo isaguba ay ka shaqayn doonaan arrimaha ugu horreeyay doorashada. Barnaamijka xukuumadda waxa saldhig u yahay qorshe hawleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay gudagalaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dib u heshiisiinta, xakamaynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay'adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dawlad wadaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeegga bulshada iyo xuquuqul insaanka gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Waxaan eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyaddii waajibaadkan naloo idmaday dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda waana mahadsantihiin wabillahi tawfiiq. Intaas kadib codaynta kalsoonisiinta wasiirada ayaa bilaabatay waxaana codka si buuxa oo aan kala har lahayn u siiyay 188 xildhibaan oo golaha shacabka shirka maanta joogtay sida uu natiijada ugu dhawaaqay gudoomiyaha golaha. Kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday malaha, wax ka aamusay malahan, waxaa ogol u codeeyay 188 xildhibaan sidaas ayay sax ku tahay. Markii wasiirada cusub ee Soomaaliya ay heleen codka kalsoonida ayaa isla golaha waxaa ku hor dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka si ay xilligan wixii ka dambeeya u shaqo galaan. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diintu ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala. Waa mahadsantihiin, Allah idin fududeeyo xilka aad qaadeen, waana idinkula hambalyeynaa, waana idinku ducaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee dhawaan uu soo magacaabay Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxay ka kooban yihiin 7 kuwaasi oo isugu jira wasiirro, wasiir ku xigeen iyo wasiir dawlayaal waxaana haystaan muddo kooban si ay xukuumadda xilligan arrimisa ay hawsha u sii qabtaan. Xilliga doorashada ayayna xukuumaddan ku soo aaday. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in si aan hakad lahayn ay u gudagalayaan kalfadhiga ugu dambeeya ee golaha kaasi oo ah kalfadhiga 8aad maanta inuu soo dhamaaday kalfadhigii 7aad ayuuna ku dhawaaqay sida uu xeerinayo qodobka 66aad ee dastuurka kumeel gaarka ah golaha shacabka ee federaalka ahi waa in sanad kasta yeeshaa 2 kalfadhi oo caadi ah oo ugu yaraan midkiiba 4 bilood soconaya waa ugu yaraan. Sidoo kale qodobka 22aad faqradiisa 5aad ee xeeroosaadka golaha shacabka oo xeerinaya asagana fadhiyada ama kalfadhiyada waxa ay soconayaan ilaa laga dhammeeyo ajandaha horyaalla iyo hindis sharciyada degdegta ah. Sidaa daraaddeed waa la socotaan kalfadhigii 7aad wuxuu furmay 6dii bishii 6aad uu furmay waxay ahayd inuu xirmo 6da bishii Oktoobar. Shaqooyinka noo yaalla awgeed waxay saddex galay kala fadhigay toddobaad iyo sideedaad sida daraadeed in sharciyada noo yaala ilaa aan ka dhamaynayno shaqada way soconaysaa xilbaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo maalinta Isniinta inay soo xaadiraan kulanka annaguna waa noo xiran yahay wasalaamu calaykum kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu gaaray go'aanadii ugu saameynta badanaa ee xilligan ama tan iyo markii baarlamaankan uu shaqo bilaabay sida dad badan ay rumaysan yihiin shaqadii ugu dambeysay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka lagu qabtayna waxa ay noqotay ansixinta golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya kalfadhiga sideedaad ee ugu dambeeya ayaana noqonaya kalfadhiga qaadan doona muddada ugu kooban ee baarlamaanka maadaama wax ka yar laba bilood ay ka harsan tahay muddada xilhaynta baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale waxa xusid mudan in kalfadhiyadii ku horeeyay ama sida caadiga dastuurka ku xisan kalfadhiyada baarlamaanka uu furi jiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa baarlamaanka 10aad iyadoona xilligan kalfadhiga sideedaad ay noqonayso in saan hakad lahayn hore ay xildhibaanadu shaqadooda u sii wadanayaan. Maxamed Cabdiqayni Cabdullaahi Ibraahim wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sugayaan amniga ergooyinka ka qaybgalaya doorashada baarlamaanka ee soo aadan wariyaheenna Cabdi Waabadan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo koobaya madaxa howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM Don J. Francisco Madeira ayaa ballan qaaday taageerada howlgalka si loo hubiyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020-2021 ay noqdaan kuwo ammaan ah oo lagu guuleysto Don J. Madeira ayaa waxa uu sheegay in AMISOM ay tababar siisay ciidamada amniga Soomaaliya gaar ahaan cutubyo ka tirsan booliska si ay u maarayaan halista amni ee doorashooyinka qaranka kuwaas oo la qorsheynayo in dalka ay ka dhacaan sanadkan aan ku jirno iyo kan nagu soo aadan sugidda amniga doorashooyinka waa qayb ka mid ah istiraatijiyadeena inaga oo durba diyaarinay cutubyo ka tirsan ciidamadeena AMISOM kuwaas oo ka howlgali doona dhammaan goobaha doorashooyinka qaranka ayuu yiri Don J. Francisco Madeira intii uu soo cunayay kulankan oo ay ka soo qayb galeen cilmi baarayaal ururada aan dawliga ahayn iyo dad kale oo u dhundalola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa lagu soo hadal qaaday qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka la isku raacay habsami u socodka howlaha doorashooyinka iyo ka taxadirida wax walba oo dib u dhac u keeni kara natiijada doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo Soomaaliya ka dhaca dhinaca kale howlgalka AMISOM ayaa ballan qaaday in ergada doorashooyinka iyo odayaasha beelaha aanay ka walwalin weerar kaga yimaada dagaalamayaasha Alshabaab isla markaana ciidamada AMISOM ay u diyaarsan yihiin sugidda amniga ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka kulankan oo lagu qabtay aaladda dhinaca internetka ayaa waxa soo qaban qaabiyay xafiiska qaybta siyaasadda ee AMISOM howlgalka midowga Afrika ayaa Soomaaliya joogay labadii doorasho ee dalka hore ugu dhacay iyada oo ay xusid mudan tahay in Alshabaab ay dileen dad badan oo isugu jira ergooyinka doorashada iyo qaar kamid ah odayaasha dhaqanka AMISOM ayaa Soomaaliya waxa ay ka howlgalayaan wax ka badan 10 sano iyada oo ujeedkana uu yahay in dalka ay ka saaraan dagaalamayaasha Alshabaab laakiin taabadalkeeda waxaaba mararka qaar dhaca in xirayo ay leeyihiin ciidamada AMISOM inta ay weerar ku qaadaan Alshabaab halkaasii ay ka furtaan hub iyo rasaas aad u fara badan oo ugu dambeyntiina ay ku soo weerar tagaan dagaalamayaasha ururka Alshabaab askari kamid ah ciidanka booliska Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Muqdisho koox hubaysan ay doonayeen inay ku dilaan waxaana uu sameeyay iska caabin isagoona dilay mid kamid ah kooxihii weerarka ku soo qaaday Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo haya wararka idaacada kulmi ay ka helayso degmada Kaaraan gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay israasaaseen ku dhaxmartay askari ka tirsan booliska Soomaaliya iyo koox hubaysan sida ay sheegeen goobjoogayaasha israasaaseenta ayaa timid kadib markii kooxdaani ay damceen in ay dilaan askariga booliska balse askariga uu dareemay taasina ay keentay inuu dilo mid ka mid ah kooxihii weerarka ku soo qaaday saddex ayay ka koobnaayeen kooxdaani mid ka mid ah waxa dilay askariga booliska halka labadii kalena ay goobta ka baxsadeen sida ay sheegeen dadka deegaanka ciidamada booliska iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa goobta gaaray waxayna halkaasi ka soo qaadeen meydka ninka askariga uu dilay mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacada kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen soo maasunta waxa ka dhacay iyo sirsaaseen oo dhaxmartay حكومتان iyo wiil askari halkay ku martay waxay ku martay degmada Kaaran xaafadda Jamhuuriyo markaniyo raga waxay damcaan yaqaan inay dilaan siin cusub ay istacaawin badan si la sheegayna saddex waxay saddex nin oo hubeysan mid kamid ah meesha ku joogtay raga galnaa ay ka baxsadeen ayla hadda lama xaqiijin ay maadeen qood degmada kamid ah dunida degmada Kaaran iyo askar gal marka baaritaan lagu sameeynayo بوليس والله عسكر دينتا يرمو دولتا سو داريو عسكر مش جوقتي ميدكو على قاضي جوينا واسيدي سورو قصلا إلا يو هذا لما يقان هالكاي كترسنايان كوحداني ويركا كوسو قاضي عسكريغا بوليسكا كوسغنا دغمدا كاراني غوبلكا بنادر wax wara kama soo bixin laamaha amniga dawladda oo ku saabsan dagaalka ka dhacay gudaha degmada Kaaran oo u dhaxeeyay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kooxaha la garanayeen halka ay ka tirsan yihiin daaciyo jirdil ayaa dad shacaba waxa loogu geystay deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose sida uu ku waramayo wariyaha KNN gobolkaas uga soo warama Abdifatah Ali Omar ayadoo maalmihii u dambeysay ay si kordhay cabashada ka soo yareysa wadayaasha iyo gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Hoose oo isugu jirta dhac ay kala kulmaan dable hubeysan iyo sidoo kale burbur xoogan oo ka jira wadooyinka gobolka oo dhowr sano aanu helin wax dayactir ah ayaa saacadihii u dambeeyay waxa dhac iyo jirdil loo geystay dad rakaab oo ku soo jeeday degmada Afgooye kuwaas oo saarnaa laba gaari oo ka mid ah nooca qudaarta keenay degmada Afgooye kuwaas oo ka soo ambaxay degmada Janaale ee Shabeellada Hoose dhacan iyo jirdilka ayaa dadkan waxa loo geystay deegaanka la yiraahdo garas naasir iyo sidoo kale cadow dibile oo duleedka degmada Afgooye kamid ah mid kamid ah wadayaasha gaadiidkaasi dhibaatooyinka loo geystay saacadii u dambeeyay oo aan kula kulmay degmada Afgooye ayaa radio kulmiye sidaan u sheegay walaalow markaan soo mareyn inta u dhaxaysa garas naasir iyo cadow dibile waalilif garaacay lafaha meel kaas waa laga jibiyay walaalow hadda kadib darawalnimo waa urmaatay wadada waxa halawday dayactir la'aan wadada wajh ka jirta ama darro ka jirta toogadan ilaaha ma maqan si kasto yaataba dhibaatooyinkan ayaa waxa ay noqdeen kuwa soo laabtay 2 toddobaad ee ugu dambeeyay ayadoona dadkan ay sheegeen in kal hore ay dhibaato ku qabeen burburka wadooyinka haatan ay ku soo kordheen kooxo hubeysan oo dhibaatooyin u geystaa wadayaasha iyo sidoo kale shacabka saaran gaadiidka dadka ay markaas isaga kala goosha qayb badan oo kamid ah Shabeellada Hoose ayadoona arintan ay tahay mid markaas si laba lixaatay Cabdi Fatah Ali Umar Tawakkal shabakada wararka kulmiye gobolka Shabeellaha Hoose markana gobolka Gadow saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda Kenya oo xiisad la xiriirta xadbeenaadka iyo amniga ay kala shirayaan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gadow ayaa wararka halka ka imaanaya waxay sheegayaan in degmada Ceelwaaq lagu wado in ay soo gaaraan saraakiil ka socota ciidamada Kenya kuwaasi oo halka kulama gaargaar ah kula qaadan doona saraakiisha ciidamada Jubbaland labada dhinac ayaa ka wada hadli doona iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo sidii looga saga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ururka Alshabaab sida aan ka soo xiganay mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland ciidamada Kenya ee qaybta ka ah midowga Afrika AMISOM ayaa inta badan waxa ay dhibaatooyin isugu jira dil iyo afduub ku hayaan shacabka degan deegaanada gobolka Gadow ee koonfurta Soomaaliya welina xal Soomaaliya iyo Kenya kama aysan gaarin dadka ciidamada Kenya ay dhibaatooyinka ku hayaan markana wararka mudug qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxda golaha deegaanka magaalada Galkacyo ayaa xilligan waxa ay si toos uga socotaa magaalada Galkacyo wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warqabadka ka yeelan uga rabay maasantay nabinin galabta 10 saac ayaa lagu wadaa in doorashadii ay ka dhacdo magaalada Galkacyo xarunta gobolka Midowg waxaana door loo soo gabagaboobay khudbadaha ay jeedinayeen musharixiinta u taagan gudoomiyaha degmada Galkacyo iyo ku-xigeenadiisa iyadoo hadda bariig ay galeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Galkacyo waxaana sidoo kale arinta kale oo xiiso leh oo ah shacabka reer Galkacyo ay aad u hadal hayaan ay waxay tahay in mid ka mid ah musharixiintii u taagneed xilka gudoomiyaha degmada Galkacyo oo lagu magacaabo Saax Barre uu ka tanaasulay xilkaasi taasoo ka dhigan in hadda xilka suqa degmada Galkacyo uu u taagan yahay ama uu tartamayay kaligiisa عبد الرحمن شاه حسن او كميد اها مشرحين تي لا ترتميسي مشرحه حد التناسلي inkastoo ilaa hadda loo geyn sababaha rasmiga ka dambeeyay fanaankiisa balse warkooban uu bartiisa Facebook soo dhigay waxa uu sheegay in uu iman inuu dhamaan dadkii ka qayb qaatay howlahan baaxadda leh lagu dooranayo maamulka degmada Gaalkacyo ka soo shaqeeyay iyo dadkii kula taliyay in uu u tarsamo xilka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo marka galabta 10 saac ayaa lagu wadaa in golaha deegaanka oo ka kooban 22 xubnood inay doortaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo oo ah halka gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo u taagan yahay ilaa 3 musharax halka gudoomiyahana uu hadda u taagan yahay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan kaligiisa maadaama musharaxii kale la tartamayay uu tanaasulay yaa goobjoogka marka doorashadaasi golaha deegaanka oo ka socda dhanka maamulka Galmudug wala suntaay waxa doorashada ama qodbadaha la jeedinay goobjoog waxa ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka dawladda iyo madax ka tirsan maamulkii xilku ka dhamaaday degmada Gaalkacyo iyo dadkii ka qayb qaadanayay arrimaha soo xulista doorashada waxa lagu wadaa inay goobjoog ay ka noqdaan wasiirka iyo wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug kuwaas oo muddooyinkii dambe Gaalkacyo joogay sidii loo soo xuli lahaa xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo lana daariyay galabta waxa lagu balansan yahay in golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ay doortaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo taasi oo soo adsiraysa muddo 9 bilood oo soo socotay laguna mashquulsanaa arrintan golaha deegaanka iyo qaabkii loo soo xuli lahaa iyo sidii loo dooran lahaa gudoomiyaha halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa radio kulmiye muqdisho Soomaaliya markana wararka dibadda doorasho baarlamaaniga ayaa ka bilaabatay dalka Masar iyadoo la soo dooranayo xildhibaanada aqalka hoose ee sanadka waa dalkaasi doorashadan oo noqonaysa tii ugu horeysay ee dalkaasi ka dhacda sanadkan ayaa aad isha loogu hayaa musharaxiinta u taagan kuraasta baarlamanka oo gaaraya in ka badan 4,000 oo ruux waxaa laga soo dooran doonaa 596 xildhibaan oo kaliya liiska musharaxiinta u taagan inay ku fadhiistaan kuraasta baarlamanka waxay u badan yihiin xisbiga waa xisbiyada taageersan madaxweynaha talada haya ee Abdifatah Ali natiijada doorashadan maanta ka bilaabatay dalka Masar waxaa la shaacin doonaa bartamaha bisha December ee sanadkan ee soo aadan ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Poland ayaa laga helay xanuunka Corona virus wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa xaqiijisay in madaxweynaha dalkaasi Poland Andrzej Duda oo laga helay xanuunka safmareenka ee Corona virus madaxweyne Duda oo 43 sano jir ah ayaa baaritaan lagu sameeyay jimcihii waxa la xaqiijiyay in uu hayo xanuunka corona war laga soo saaray xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu karantiilo doono maalmaha soo socda balse xaaladiisu ay hagaagsan tahay dalka Poland waxa uu ka mid yahay dalalka oo sida daran hadda ugu faafay xanuunka corona waxaana shalay oo kaliya laga helay in ka badan 13,000 oo qof dawladdu waxa ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah madaxweynaha dalka Poland ee hadda uu ku dhacay xanuunka coronavirus-ka waxa uu ka mid yahay madaxda kale ee horay ugu dhacay cudurka corona waxaana ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Mareykanka Don J. Trump iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson